maantay sida aad ka maqlayseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo laydinkugu heesaayey maanta maanta waa maalin weyna maanta maanta waa maalin weyn idinkana maalin weyn bay idin tahay soomaaliyana maalin weyn bay idin tahay maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinka idinka mid ah waxa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan kuwo kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii oo idinku tusaale u tihiin ay raacaan sababtoo ah adduunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiib marka maanta waxaan rabaa kuwii nan qalin jabiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan weliba waa maalin aada u qurux badan sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashii waa isu dheelitirayeen haddii aananba gabdhuhu badnayn waa rajada cusub ee dalka soomaaliya kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horayso waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kookooban keliya maadaama aad soo qalin jibiseen duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan qodobka labaad maadaamaad qalin jibiseen dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan iyo tan saddexaad shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay tan koowaad waxaad maantay u soo qalin jabiseen oo aad u soo baxdeen wad adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo adduunyo konton sano markii la gaaro ama saddex soddon sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la nooleyn adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiino ay ku tartamayaan shaqooyin adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofku u dhergo ay tahay inuu qofi gaajoodo adduunyo waxaad u soo qalin jabiseen qofba qofku ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay adduunyo waxaad u soo qalin jabiseen dalba dalku ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jabiseen u eg sidan aroortii marka ay xooluhu foofaan haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoolaha ama haddaad tahay libaax neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan ugu orodka yar macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa haddaan si kooban idinkugu sheega marka waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan qoysaskiinna u quudisaan dalkiinna wax ugu qabataan mustaqbal aan u yeelataan waxaad u soo qalin jabiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in marka ay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono idinkoo taa maskaxda ku haya marka duni sidaa u sawiran teknolojiyadeedu isbeddelayso aqoonteedu ay sii hormarayso waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan lagu tartamaayo khayraadka adiga dalkaada yaalla ayaad idinku maantay waxaad u tihiin subax cusub adduunyadaasoo sidaasa ayaa idinku waxa aad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka kuwii wax u qaban lahay dal ku dhowaad soddon sano dhaawacna laakiin hadda bilaabay inuu dabaybmo
بلابي إنه طريق صح قبصه لكن أباهن دخاتير سو بدشي حبين يا مالين ساعات يا سكن ولبا الدنيا يعني دين شيء جاي وأن أنا قلنا هاي قوة أقوى أرض كير أو معناه ذا تايمر كل اللي باحه ونصاب برصدو أن هاي النف كأقوى ضمبية أو أولى فرصة إلا عنه أي على إذن كربا إذن كنا نجيسان ماشي أقوى رئيس وعند حصل برتين دال كدوات صدنا سنة بربرسنا دال قبيلة دوي كحب بنات قرني ماذا dal soo masuqo kan noqday nolol caadi ah dal qof markuu dhinto la yiraahdo qof baan naga dhintay laakiin inta in ka weyn la fiirin dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii la soo dhaafay dagaalka dunida ka dhaxay dhaxdooda si loo noolaado maadaama si qof u dhargood dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajooda idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaas aan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka afrika iyo dalal badan oo dunida oo nasiib wanaag ku yaalla afrika oo 2050 laga yaabay inay ka badnaato yurub oo loog yahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaalo inuu ka kobco uu yahay afrika afrikana geeska afrika geeska afrikana soomaaliya ugu barwaaqo badan tahay عندي وحو إلى لين لهيد وايدينك عندي اللي باح نقول لهيد وايدينك وحاض مركا ما أنت وحصو برتين ولا دينك ربا إن النقطان هو دلك سما تبحين لها هو غبي على دكوب بدل لها قرني ماذا هو سومالي كدي لها ميلا لقى عرنين الله سو عرب هو سو عرين لها شرفتي كرامات ومت سوماليات ku siin lahaa gabdhaheena iyo wiilasheena fursad isku mid ah waayo waa inaan xoogga dalkeena dhan ka wada faa'iideysanaa qodobka saddexaad waxa ay tahay shahaadada maxaad rabtaa inay ku noqoto laba dariiq ay leedahay inaad subaxi soo kacdo oo aad carartid qotolyoonkana ku raadsatid iyo inaad fahamto shahaadada iyo adiguba inaad xambaarsantihiin macno ka weyn macnaha raadiska qotolyoonka maanta waa inaad bilowdaa inaad fikirtaa 20 sano kadib dalkaada iyo dunida maxaad ku soo kordhisay ma waxaad u noolaanaysaa sida qof caadi ah oo subaxii shaqo taga shanta soo noqdo seexda mise waxaad u noolaanaysaa qof ku nool dalan caadi ahayn oo laga rabo xal aan caadi ahayn go'aankaas idinku idin yaalla أنا من زمان مركب فرصته ومدة الصوماليات مانتي وهاي كل حرنتها عاوة قريه إن مركب تكتان سيدا وفي كريتان عاوة طريقة مستقبل كواد جاحتان أما بنتلان جوج أما جبلان جوج أما حمر جوج مركب وقدم بيسوي حاتين كل جين ده الصوماليات مركب وقدم بيسا وحال كان السوق نمد وموضوع كلنا هاي وهاست علنك waa soomaalinimada waa wejigeenna isgaranaya maanta marka fursadeenna guusha mustaqbalku waxa ay ku jirtaa inaad u fikirtaan si fog ama si dhow waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan si fog waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan siday u fikiraan dadka aad la tartamaysaan waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina sii wadataan meel walba oo aad ka gaari kartaan anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbalka badda soomaaliyeed inuu dhalinyarada yahay dalka idinku inaad leedihiin madaxweyne ku-xigeenka halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda laakiin u soo diyaar garooba ilaahay shahaadada idinkaga dhigo tii aad ku nagaan lahaydeen tii dalka soomaaliya hagaajin lahayd tii aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen aad baan raalli idinka ahay waa mahadsantihiin.